waxay guarantee macnaha damaanada waxay fiirinay hay'adda damaanada ee mida ee hadda sharcigan convention ka laga hadlayo mashaariicda waxay ka fiirinayaan inuu dhaqaale ahaan dhaqaale kobcinta ka qayb qaadanayo ee waddankaas oo la maalgashanayo in projectiga qaybaha ay ka fiirinayaan aragtida ay ka fiirinayaan oo reportkooda ku qoran yahay waxaan anigu sheegay ee maanan dhihin tana keenaysa maan dhihin middaa project keenaysa maanan dhihin laakiin intaysan guarantee garaynin oo aysan guarantor ka noqonin haddii mashruuco mashruuc environmentiga ama waxyaabaha bay-ada la dhaha oo dhibaateynayo oo dhib u keenayo waxyaabaha aysan ku jirin ee aysan samaynayna ka mid tahay soo marka maanan dhihin shaqa abuurisuu samaynaa maanan dhihin maxaan ku dhahaa dhaqaale kubcinuu samaynaa ma dhihin laakiin way ka fiirinayaanaan dhahay macnaha qaabkay u valued garaynayaan markaan annaga ula tagno waxaa intaas ka duwan wax annaga waddan ahaan aanan ku qanacsanayn ayaga ma gaaranti garaynayaan ama ma mas-uul ma ka noqonayaan haddii dad private ee xitaa ay keensadaan oo ay dowladda ay dad lacag leeyah ay samaynayaan dowladda inay ku qanacsan tahay waa maxaa dhacay waddan ahaan ayaan member waxaan ugu nahay xubin maxaan ku dhahay hay-addan world bankiga ka mid ah ama bankiga adduunka ka mid ah dooda meesha uu saaxiibkii u riixo oo u dhahay bankiga adduunka iyo daymihii nagula lahaa iyo waxaas dee suqul kuma lahatan world bankiga dalkan waxbaa laga faa'idaa dee dalkii ku xaran tahay iyo hay-adaha sida dhaqaalahaas looga faa'idaayo wixii naga khaldan annagay naga khaldan yihiin ayaga inay kusoo doontaan waxbaan ku siinaynaa ee qaado ma kugu qasbayaan mashruucyo badanoon ka faa'iidana waa jiraa aan lagu mataqaanaa maxaan ku dhahaa lagu abaalgudi lagu dhici karin oo mashruucaan capacity injectionka ka mid a oo shaqaalaha tirada badna lagu qoro mashruucaan ICT-ga IT-ga ka mid ah score iyo scale upkan oo wasaaradda maaliyadda ka mid a oo dadka maxaan ku dhahaa business leader lagu caawiyo oo 75 qofood sanadkii horeynta aniga aan joogto ahaa marka dee ma raba inay doodeena xagga nala aado mashruucaan miga ee ah shirkad caymis unbaan maanta ka hadlaya laakiin doodayda taasaan ka saxaya qodobka kale buugga aan idiin qaybiyey waxaa ka mid a bejkiisa 8aad bejkiisa 7aad xafiiska garyaqaanka warqad ka soo baxdaa jiro oo inta aysan xukuumadda iyo aysan ansixinin ay soo maraan sharci ahaan dad looyarana ay joogaan oo buugga ku lifaaqan anigu malihi haddayna doodaydaan ku daray ma aanan dhihin bahalka aan dedejinno oo maanta hala ii ansixiyo anigu waad ogtihiino waaa ka soo horjeeda fikirkaas waxaan rabnaa aniga xildhibaanada su-aalaha na weydinayo inaan diidna iyo inaan aqbalna faloorku u yaallaa doodaheenna inay ku saabsanaadaan haddaanan lasoo akhrininna bahalkii in la turjumaan aan gudbin doonaa markii lasoo turjumana waan qaybinaynaa ciddii rabta kan ingiliishka ku qora naftiisa inay sii akhriso oo luuqad ahaan fiicanne koobiyadaanaan siin doonaa meelaha ay dalka dhibaato ugu leedahay si waafi ah inaan u istaadi garayno oo aan u qiimayno haddii lagu qalmana maalintii codayntaa marka u dhaafi doonaa haddii oo in loo codeeyo laakiin hadda degdeg ma jiro sida uu guddoomiyaha uu noo xaqiijiyina akhrinta labaad nafteeda haddaanan laga boganin akhrin labaad ma dhammaanin soo marka akhrintii labaad oo bilaaba baan ku jirnaa saaxiibada raba inay bahalkan fikir badan ku jiraan oo weliba luuqad yaqaanka ah dee koobiyaan idiin sii doonaa insha allah fursadna waa idiin siinaynaa maalmaha u baahantiina waa idiin siinaynaa degdegna ma jiro sidaasaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo insha allah